taliska booliska soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay sababta guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya loogu celiyey inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ee caasimada dalka. afyeenka ciidamada booliska soomaaliyeed cabdifataax aadan xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sheegay in guddoomiyaha sababta loogu celiyey garoonka ay tahay in ciidamo tiro badan iyo hub culus la aadi rabay baraaweed, oo afyeenka sheegay in aan looga baahnayn ayna jiraan ciidamo fara badan oo dowladeed. dhinaca kale, afyeenka ayaa sheegay in qof walba oo musharax ah loo ogol yahay inuu wato ilaalo gaarayo 4 ilaa 3. Eelboorka aadan cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya muuday, laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4, sababtoo ah baraa waa deegaan xasiloon, waa deegaan ammaankiisu sugan yahay, ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo ugu horeeyo ciidanka booliiska soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. haddaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya, qof kasta ha ahaado, ciidanka booliiska soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin ammaankiisa, sugidda amniga, sugidda doorashooyinka. Waxaana har iyo habeen u teedsan ciidan booliis soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummadda soomaaliyeed ay si xor xalaala isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqaystaan. mana jirto sabab qof wax dooranaya qof la dooranayaba oo uga baqi karo deegaanka baraawe oo ammaankiisa uu sugayo ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba. Dikriya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, Warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.